socdaan dad wayna horo markii oo kaalintay hawluhu socdaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geelle ayaa si rasmi ah xariga uga jaray jaamacadda balbala ee ku taal isla degmada balbala ee ka tirsan maamulka jaamacadda jabuuti ismaha jaamacadda balbala waxa uu ka dhashay siyaasadda xukuumadda ee ballaarinta jaamacadda jabuuti si looga jawaabo baahida tacliineed ee kordhaysa ee ardayda ka soo baxaya dugsiyada kala duwan ee sare ee jamhuuriyadda waxana si dhab ah uga qayb qaadanaysa xoojinta waxbarashada sare ee qaranka iyo soo saarka wiilal iyo gabdho leh khibrad iyo aqoon tiirisa horumarka dhaqan dhaqaale ee qaranka dhismaha cusub ee jaamacadda jabuuti ayaa idil ahaan dhan ama ku fadhiya dhul dhan 2.6 hektaar waxana ay jaamacaddu ay ka kooban tahay kulliyadda suugaanta afafka iyo culuumta oo dhan 1850 mitir kare kulliyadda qaanuunka dhaqaalaha iyo maaraynta oo dhan 2490 isku soo wareeg oo mitir macadka waaxda tiknoolajiyada warshadaha oo dhan 4780 mitir kare dugsiga lagu diyaariyo shahaadada doktoraaga oo dhan 1000 mitir kare iyo xarun qoraal kaydis iyo xasuus reeb oo u sahasha dhalinta wax ka barta jaamacadda cilmi baaris ujeedada hirgelinta jaamacaddan waxa ay tahay inay suura geliso cilmi baaris iyo daraasad ku wajahan horumarinta aqoonta iyo taabagelinta horo socodka dhinac waliba ee dadka iyo dalka waxaa loogu talagalay inay isku xidho aqoon isweydaarsiga iyo aragti isdhaafsiga gobolka Afrika iyo caalamka oo dhan oo ay u noqonayso madal furan oo ay ka soo baxaan aragtiyaha ku wajahan horumarinta iyo horo socodka cilmiga iyo aqoonta iyo weliba soo saarka jiilal kala duwan oo huwan aqoon durugsan oo taabagelisa halka uu qaranku u jeedo ee ah dhinaca warshadeynta iyo adkeynta maamul suubanaanta madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geelle oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka marwo qadra maxamuud xayid kolkii ay soo gaareen jaamacadda ee ku taal degmada balbala waxaa halkaasi si diiran oo farxadi ku dheehan tahay u soo dhaweeyey kumanaanka ardayda ee qaybaha kala duwan iskugu jira ee wax ka barta jaamacaddaasi iyagoo oo ku labisan labisyada u gaarka ah qaybaha kala duwan ee jaamacadda ardayda oo iskugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa si diiran oo kal iyo laab u soo dhaweeyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle iyo marwada koowaad ee dalka marwo khadra maxamuud xayid farxad iyo reyreyn ayay u ahayd ardayda wax ka barta kulliyadaha jaamacadda oo dhowaan farta laga qaaday iyadoo uu ka jawaabaysa nidaamyada caalamiga ee dhismaha jaamacadeed iyo daboolidda si taya leh baahida waxbarasho ee ardayda ka soo baxaya dhammaan dugsiyada kala duwan ee sare ee dalka iyadoo oo leh jaamacaddu kaabayaal dhisme oo casri ah oo dhalinta wax ka baranaya u sahlaya in si fudud aqoonta ay u helaan hirgelinta jaamacadda oo ka tirsan maamulka jaamacadda jabuuti waxa uu ka dhashay siyaasadda geediga xukuumadda ugu jirto sidii loo ballaarin lahaa jaamacadaha oo loo gaarsiin lahaa dhammaan degmooyinka iyo gobollada hadba sida baahidu tahay ardayda degmada balbala farxad weyn ayay u ahayd maadaama jaamacadda laga dhisay degmadooda Hey,
ugu horeyn waxaa khudbad mahadnaq ballaaran ka jeediyay halkaasii gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti oo hoosta ka xariiqay sida ardayda reer Jabuuti ay ugu diirsadeen dadaalka madaxweynaha jamhuuriyadda ee kor u qaadida tacliinta sare waxaana uu yiri cette journée fait écho à une phrase prononcée par un candidat à la présidence de la République en 1999 gudoomiyaha jaamacadda oo halkaasii khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu ka waramay in maalintani ay tahay mid lagu doorbiday inaynu yeelano jaamacad inoo gaar ah oo aynu ku muujineyno rabitaanka siyaasadeed iyo niyad samaan oo laga baxay dhibaatooyinka hirgelineed ee jaamacadda cusub waxaan xasuusanayaa waqti hore iyo qaar kale oo khabiiro inaga mid ah in mashruucan uu ahaa mid la sugayay waxaana muddadaasi la hindisay ay ahayd mid mas-uuliyiintu aad u yaqaaneen maamulka dugsiyada dhexe iyo sare anagoo markaasi aynu noqon maaraynta iyo maamulka jaamacadeed waxaana mashruucan uu yahay mid taageero buuxda loo muujiyay hirgelintiisa waxaana la geliyay miisaaniyadda dowladda waana loo hawlgalay dhismaha mashruucani waana loo hirgeliyay sidii loogu talagalay waxaana uu suurageliyay mashruucani in la qoro barayaal soo qaatay tababar ku filan oo dhalinyaro ah oo markaasi la abuuray maadooyin kala duwan waxaana la meelmariyay adeega e-computerka loo yaqaan waxaana la abuuray kulliyado kala duwan sida engineer-nimada dhismaha kabayaasha oo la gaaray guulo horle halka hadii khaladaad uu inala soo darsayna uu jiro waynu qaadanay waxaan filayaa in qof walba uu fahmayo murashixii sanadkii 1999 ee madaxweynaha jamhuuriyadda waagi iyo waadi uu yidhi wixii maantana muuqda in adiga ay tahay mudane madaxweyne maantana Allaah mahadi waa kan waxqabadkaagii oo ah isku xirka maanta iyo Brito hadii aad ii ogolaataan murtidii uu yidhi aqoonyahankii afrikaanka ahaa ee ahayd hadii aad doonaysaan wax waara noqda inaad samir yeelataan niyad samaataan iyo qof isku kalsoon waxay ila tahay mudane madaxweyne inaad leedahay intaas oo dhan waxaana magacaagu uu la socon doonaa inta ay jirto jaamacadaasi waxaanan filayaa in dhalintu ay ku faraadkaani doonto daryeelka jaamacadani cusub wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr. Nabiil Maxamed Axmed oo isaguna khudbad ka jeediyay munaasabadda waxa uu ka warramay dadaalka wasaaradda ee ku aadan ka jawaabida baahida tacliineed ee dalka waxaana uu yiri Mesdames et messieurs au risque que ma modestie habituelle en prenne un coup ce matin mudane madaxweyne waxaan kaaga mahadcelinayaa sida aad nagu sharaftay kasoo qaybgalka munaasabada furitaanka jaamacadda cusub ee degmada Balbala laga hirgeliyay run ahaantii waa mid taariikhi ah waxaan aan sidoo kale aan halkan mahadnaqan u soo jeedinayaa saaxiibada jaamacadda Jabuuti iyo marti sharaf kale kala duwan ee kasoo qayb qaadatay ama u joogtaba munaasabadani marweyne mudanayaal waxaan maanta halkan aan ku soo gaaray buu sheegay aniga oo xambaarsan farxad anigoo xambaarsan dareen farxadeed aan la soo koobi karin waxaan ku faraxsan yahay qodobka jirka jaamacadani cusub waxaan sidoo kale sharaf iyo farxad ii ah in furitaanka jaamacadani ay ka turjumayso dhameystirka dadaalkii dheeraa ee muddo 10 sanood lagu jiray si loo hirgasho jaamacadani midahani ayaa ah dadaal ka turjumaya 10 sanadood waana mid ay ka faa'iideysan doonaan caruurteenu jaamacadan ayaa ah mid muqaalkeygu uu dhisan yahay jaamacadaha kale ee dalalka shisheeye jaamacadan ayaa la buu sheegay maadooyinka xagga sayniska oo ka jawaabaya xeerasha hay'adda waxbarashada UNESCO anagoo iskaashi la sameynayna saaxiibada jaamacadda Jabuuti iyo iskaashaleyda waxaan aan xoojinay buu sheegay kulliyadda sida engineerka iyo teknolojiyada waxa waajib naga saaranyahay buu sheegay in aan ka shaqeyno wanaajinta iyo horumarinta tayada waxbarashada ardayda jaamacadeynta ah si mustaqbalka ay uga faa'iideystaan shaqooyin wanaagsan oo qayb muhiim ah ka qaadanaya xagga noloshooda sidoo kale waxaan door muhiim ah aan ka qaadanay buu sheegay adkeynta luqadaha oo halkan aan mahadnaq ballaaran aan u soo jeedinayo barayaashaygu ku dadaalay in aqoontooda ay ka bixiyaan xagga luqadaha ugu dambeeyti wasiirka ayaa tibaaxay in jaamacadnani ay noqon doonto mid laga reer Jabuuti ay ka heli doonaan kulliyadaha kala duwan oo ka xaqabtiri doona safradii ay ugu baxayeen wadamada shisheeye si ay tacliin tayeysan ay uga helaan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Umar Geelle khudbadda uu ka jeediyay munaasabadda xariga uu kaga jiray dhismaha jaamacadda Balbala waxa uu kaga xog waramay dadaalka laga sugayo ardayda iyo sida ay u tirin karaan dadaalka loogu jiro horumarinta qaranka waxaana uu yiri
بسم الله الرحمن الرحيم فرحاد غار اه او نيات ساماني هوان تحيا يي اي تحي مانتا او تاريخ دو تحيا فريو طبان كا فيفري يي انا اينو مانتا حال كان سير رسمي يقضب كوغا جرنو لسمها جامعة دا بلبلا او تاريخ دا دل كي نحوسي دونتو لسمهاني وحا نبتي او كترجمه يا هرقلين تا ربطان كا ناجي سياسادات اي ساند كي لباكن اي تضبا دي aynu aaminnay inaan awoodi karno in gacanta ku dhigno aayaheena anaga oo dhiseyna jaamacad si dhameystiran fursad u siisa dhalinteena in ay sii wataan waxbarashadooda heerka jaamacadeed iyagoo u jooga dalkooga ujeedada laga lahaa waxay ahayd in la tababaro madaxda farsamayaqaanada mustaqbalka ee wadanka looga baahan yahay inay gacan ka geystaan horumarkiisa xaqiiq ahaan ee xilliga meelmarinta mashruucani waadka oo waxa jirtay dood ku saabsan qodobada mashruucan waxaan rabaa inaan sheego in had iyo jeer hirgelintiisa rumaysanaa in aynu gaari karno in aynu helo jaamacad dalkeena si weyn uga qabtirta waxbarashada sare taasina waxaan uga mahadcelinaynaa Allaha wadale oo inoo suura geliyay kasoo kumanaanka arday ee inoo tababarnay ee ka aflaxay iyo 10,000 ee arday ee ka duwan gasha sanadkan khaatirta macallimiinta farsamayaqaanada agaasimayaasha xildhibaanada iyo wasiirada ka soo baxay jaamacadda waxay ina tusayaan igu kalsooni siinayaan in aynu wada toosan ku joognay oo saxsanayn iyo waliba dhabahaantii inaynu guuleysanay waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo tahniyad halkan uga jeediyo dhammaan dadkii ka qayb galay guushani waxa inoo farxad amaanta inaynu joogno dhismahani casriga ah ee jaamacadeed ee u furaya dhalinteena fursado badan iyo mustaqbal wanaagsan oo dalkeena u horseeda hore u socod xilli dalkeenu dhaqaalihiisu uu kobcayo horumarkiisa nabadiisa iyo daqsinimadiisuna dunidu si weyn u ogtahay hase yeeshee rabitaankayagu halkaa kuma eka higshigeennu mar waliba uu weyn yahay lahaashaha kumbiis qurux badan naguma filla laakiin waxaynu xoogga saaraynaa tayada waxbarashada jaamacaddeenna oo aynu doonayno in la tayo noqoto jaamacadaha kaalmaha hore dunida kaga jira sidaasi waxa inoo suuragal noqonaya awood kordhinta dhalinteena si ay ula tartamaan dhalinta jaamacadaha ugu sarreeya dunida Je souhaite également que ce campus puisse waxaan sidoo kale rajaynayaa in xaruntani ay soo gudbin karto mabaadiideena midnimada, sinaanta iyo nabadda. Waxaan rajaynayaa in dhismahan jaamacadeed uu gudbin karo waxaynu aaminsanahay ah isu tanaasulkeena, wadaageena iyo wadajirkeena. Waxaan rabaa in xaruntani ay u furato adduunka oo cilmiga, aqoonta, halabuurka, ganacsiga, cilmi baarista iyo cusboonaysiinta intuba ku quwad leeyihiin. Waxaan rajaynayaa in dhismaha jaamacaddani uu ka jawaab celiyo baahida xilligan ee isticmaalka teknolojiyadda cusub ee nimiriga. Taasi waa sababta u hirgelinayno kulliyadda injineernimada oo la dhammaystirayo. Waxaynu hawlgelin doonaa 2 mashruuc oo muhiim ah oo ka jawaabaya baahida iyo xaqada maanta iyo berri. Mashruuca ugu horeeya oo la kaashanayno Bangiga Adduunka waxa uu la xiriiraa abuurista xarun goboleed sare oo teknolojiyadda cusub oo la xiriira dhinaca logistiga iyo gaadiidka. Mashruuca labaad waxa uu ka hadlayaa dhismaha xarun digital ah ama nimirig ah iyo teknolojiyad cusub. Xaruntan ayaa mas'uul ka noqonaysa tababarka iyo cilmi baarista meelaha maadooyinka xisaabta, injineernimada, kriptografiga, farsamada artificialka, shabakadaha iyo isgaarsiinta. Intaa kasoko waxaynu doonaynaa in tallaabooyinka ku haboon jaamacadda iyo helitaanka jawi tacliimeed oo wanaagsan oo loogu talagalay ardayda gaar ahaan ardayda ka soo jeeda qoysaska hayntoodu hooseyso inay helaan adeeg gaadiid cunno ku haboon iyo kafaalad qaadka kharashaadka diiwaangelinta gelitaanka jaamacadeed waxaana xilligan aynu hirgelinay dhismaha makhaayad iyo adeegyo kale mudanayaal iyo marwooyin waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo in aynu hadda qaadnay tallaabo kale oo ku saabsan taariikhda waddankeena iyo horumarkiisa taariikhdani socota jaamacaddu waxay sii wadi doontaa inay noqoto halbowlaha waxqabadka sanadada soo socda si qarankeenu u sii horumaro kama qarsoonno qofna in waxbarasho tayo sare oo si wanaagsan loo habeeyay ay muhiim u tahay taabagelinta cusboonaysiinta, yareynta saboolnimada, hubinta sugnaanshaha cunnada iyo hagaajinta caafimaadka. Marka la eego tan, waxaan u doodaa kordhinta miisaaniyadda waxbarashada tacliinta sare iyo cilmi baarista si ay u hesho qalabka iyo aqoonta ku haboon ee waafaqsan siyaasadeena tababarka iyo shaqada.
waxaan jeclahay in aan ku soo gabagabeeyo aniga oo la hadlaya macallimiinta iyo ardayda inay tahay mas'uuliyadooda in ay dhowrtaan in xaruntani quruxda badan ka faa'iideystaan, hubiyaanna inay u sii adeegto tababaridda jiilalka mustaqbalka. Waxaan dhammaantiin idinka rajaynayaa guul inaad ka heshaan dhismahani jaamacadeed ee dhaxalgalka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle isaga oo ku hadlaya afka hooyo waxa uu dhalinyarada u soo jeediyay in ay tiriyaan dadaalada kala duwan ee horumarka, isla koolkaana inay la xajaclo u yeeshaan oo ay ku faraadeegan jaamacadda si ay u suurageliyaan jiilalka dambe in iyaguna wadada toosan ay maraan. Waxana kamida hadaladiisi madaxweynaha: walaalayaal, waxa aan ku yar daraya xoogaa oo waqtigan aan joogna inaan bal aan ku cabiro afkayga, inaan ku cabiro waxa aan dareemayo, farxadda aan dareemayo, oonan xad lahayn maanta wixii aan ku soo daalnay, aan wixii aan lahayn dhaqaalena aan u furnay caruurteenna inaan ka saarno jahliga, caruurteenna inaan u ogolaano in ay ka waxaysta uuna yacni tacliim sare helin, laakiin dhammaantood ka hodanka ah iyo ka faqiirka ah labaduba ay maskaxdooda dadaalkooga ay ku meel maraan, oon ku siino waddankooga ku siino fursad ay maskaxdooda ku beeraan, ku kobciyaan, hore ugu mariyaan, wax ugu taraan dalka iyo iyaga iyo dadkooga. Waxa aan ku dadaalaynay waxa weeye, ama aan ku dadaalaynay waxa weeye, inuu noqdo inay noqoto jaamacad yacni la jaanqaada adduunka, jaamacad ka jawaabta baahida adduunka jira, ka jawaabta casriga la joogo, la jaanqaada dhallinta adduunka jira, kuwa ugu sarreeya, kuwa ugu hodansan, inaan ficil ku geyno halka aan doonayno, Ilaahayna uu nala qabto. Waxa aan doonaynaa inaan tusno inaan cilmiga hanan karno, inaan aqoonta hanan karno, in aan tusi karno waxa aan tarayno, aan u tarayno dadkeenna iyo adduunkaba. Waxaan isleeyahay wixii la hortay la yidhi waa la yidhi, aniguna intaa aan ku darayo shucuurtayda inaan ka warramo. Maanta ayaamaha kale way nooga duwan tahay, maanta anigana way iga duwan tahay, maxaa yeelay wax dee lanala yaabi jiray ama la quursan jiray ama lanoo diidayay kaba soo qaad kuba soo dartaana, oo ahayd in aan xagga maskaxda ku xurumno ayaan dhiirigelin aan ka helnay dadkeenna iyo madax adeygaan iskaga dhalanayba. Waxa aan ku daynay albaabka ha la furaan, caruurta iyadii oo dunida ka dhacday, dumarkii oo caydhoobay, oo masruufkii caruurtii ay u furayaan, marka aan aragnay ayaan nidhi bal wixii la badbaadin kara ha la badbaadiyo, anaguna baddaasaan ku dhacaynaa, caruurteennana waan ka soo qabanaynaa. Ilaahay baa noo suurageliyey, walxamdulilaah. Professorada, ardayda, maamulka jaamacadda waxa aan ku guubaabinayaa, horta waan hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee la qabtay, waxaanan ku guubaabinayaa in ay ku fara adeegaan jaamacaddooda, in ay dhowrtaan qalabkooga,
إن أي كفى إيديستان هاوشا إي علمي هالكا لغو بحينيو إن أي تسان دادوينة إن إي والدكو إن أي تسان إن وحي وأي أقل ميين ألسيي إن أي كفى إيديسانيان ونفى إيدينيان دالك waxaan leeyahay jamhuuriyadda jibuuti aan walaato jaamacadeenu ha adkaato oo ha korto oo ha yaani hore ha u socoto walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullah madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelli oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka marwo khadra maxamuud xayd ayaa soo indhaindheeyey qaybaha kala duwan ee dhismaha jaamacadda waxaana ay booqdeen xarunta akhriska bugaagta ee jaamacadda oo ay ku soo arkeen bugaagta iyo habka ardayda loogu diyaariyey in cashiradooda ay dib uga milicsan karaan halkaasi xarunta akhriska ee jaamacadda ayaa idil ahaan loo dhammaystiray wax waliba oo suuragelin karaa in si habsami leh ardaydu uga cilmi baaran karaan aqoonta taal xaruntaasi
madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka waxa kala oo booqday hoolka weyn ee jaamacadda ee lagu qabto kulanada aqoon wadaaga ee jaamacadda oo lagu magacdaray marxuun fadhi ahmed shamsaan dhalinyarada kala duwan ee jaamacadda ayaana si diiran ugu soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda hoolkaasi oo uu kula wadaagay farxaddiisa gaarka ah ee qodobka jarka jaamacadda balbala waxaan leeyahay ducaweyn naga qayga reeba in ilaahay in barakeeyo rabbana yuwafiqkum insha allah madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka waxa kale oo uu soo indhaindheeyey xarunta loogu talagalay in ardaydu ku bartaan shaqooyinka saxaafadda ee maqalka iyo muuqaalka oo dhismaheegu xilligan gabagabo yahay xaruntaasi iyada ah ayaa suuragelin doonta in ay wax ka bartaan ardayda xiisaysa shaqooyinka warfaafinta iyo farsamooyinka idil ahaan la xidhiidha midyaga waana tallaabo horumar u ah jaamacadda Jabuuti oo markii hore ayna lahayn xaruntaasi lagu barto shaqooyinka saxaafadda ee maqalka iyo muuqaalka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa si diiran u soo dhaweeyay hirgelinta xaruntaasi oo dhowaan xariga laga jari doono Lo joktali abgelo